soo dhawaada koobax oo aad muxuu ku gudbiyay ganacsigaaga ee ugu naxariis badan yahay kiyaara dareen bay waday oo waxaan soo sameey saas baan u baahay isbeddel marka sideed ugu gudubtay caqabadaha noocaas ee institutionalka ah ee wadanka ka jira dadaalka markaas wuxuu ku saabsan ku xiran ku xiran tahay qofka business kale mise dadka la in ganacsi la aasaasay sideed ugu adag tahay waliba way ka sii adag tahay marka magacaagu magac ajaanibi yahay ama magac muslim yahay oo faadimo lagu dhaahdo waxaa challenge-ka oon jeclahay markaan challenge arko waxaan jeclahay inaan ka gudbo inaan tuso inaan wixii sameyn karo maxaa dhacaysa haddii dhaqaale keliya loo galo idinku isku kalsoonaada iska dadaala maxay sabar badan yeesha hoyvama nasiibad ku keentay waxyaala badan baa kaga yaabi jiray intaan jirka iska shaqeynayay marka sabri yeelo faa'iido degdeg ah ka sugin waana inuu waani jirtaa dhibaato uu xalinayo bulsheed haddii wixii la ii sharxi lahaa aan business course galaa waxaa laga yaabaa inaan ka baqan lahaa isla waa waxaan isnaas fahmay assalaamu calaykum cawis wanaagsan ku soo dhawaada codka ubax oo aad ka daawanaysaan astan tv youtube-ka codka ubax amaba aad ka dhageysanaysaan adeega podcast-ka caawa waxay la joogta faadumo faysal cali faadumo waa ganacsato ka timid dalka finland ganacsigeeduna runtii aad looga helay wadanka gudihiisa finland kuna guuleystay abaalmarino fara badan tii u dambeysay ahayd abaalmarinta magaalada espo ee ganacsiga cusub sidoo kale hadalhayn badan adduunkao dhan runtii ka bilowday oo ku saabsan shirkadaada la yidhahda hoiva intaynaan shirkada gelin horta kusoo dhawow codkoo wax iyo hargeysaba faadumo hargeysa ka waran waxaa muddaad ka maqnayd dhowr jeer oo horaa timid oo keliya waa markii saddexaad mise afraad markani waa markii afraad markan imika aad timid iyo markii ka horreysay maxaa isbedelay kaaga muuqday magaalada dadka dabeecadooda waxoo dhan marka hore masalaha horta maan daafin iminkana iminka horta si fiican magaalada u dhexgalay maasha allah waxyaala badan baa ku arka isbedela iyo waxyaala badanna isbedel u baahan haye maxaa ka mid a kuwa isbedelka u baahan daway muuqdaan qofkii hargeysa yimaada baa fahmi karawadooyinka kamid qofku markuu in badan ka maqnaado waxay ku fiicantahy waxa weeyaan indho cusub buu ku eegaya markuu imaado kolba meesha u yimid marka waxyaabaha aad sheegaysa oo dhan waa qaadanaynaa anigu imka local baanay by the way kusoo dhawo codka wax walaal mar labaad waxaan jeclaan lahaa bal dadka horta inaad fahansiiso shirkadaada la yidhahda hoiva maxay tahay shirkadeeda hoiva waxaa weeye shirkad kirayso shaqaalaha waxaa weeye markaan kirada ka hadlay waxaa weeye wadankan ka imi wuxuu leeyahay nidaam dowladda horta dadka shaqeeyaan maxaahayd waxay ka guraan canshuur marka wadankan oo canshuur ku nool yahay wax kastaad arkaysid canshuurta ayaa lagu sameeyey badanaa qeybta weliba publica marka dowladda hoose waxay ka mas-uul tahay caafimaadka meeshaan magaalada magaalada dowladda hoose tahay marka magaalo kasta mise tuulo kasta waxaa ku yaala hospitaal mise clinic marka waxaa hospitaalka mise clinica shaqaalaha waxay leeyihiin limit oo loogu baahana inuu gaaro hadba for example aroortii waxaa laga yaabaa hospitaal weyn halkii ward inay ka shaqeeyaan tobanka nurse hadday afar ka xanuunsadaan waxa weeye hospitaalka mise wardkaas wuxuu ku qasboon yahay inuu positionkaas buuxiyo markaasay inagu naga dalbadaan shaqaalo private ahaan sida u buuxiyaan policy-ga haddii kale war la ganaaxayaa okay marka haddii aynay shirkadiin oo kale jeeri lahayn waxay ku khasbanaan lahayn in shaqaale saa'ida ay siin lahaayeen contract caadiya marka culays bay ku noqon lahayd in shaqaalo fara badan u joogaan oo magaranaysaa mar walba ay reserve haystaan laakiin idinka markaad imika meesha joogtaan waa laid ka soo karaysanayaan si deg dega maya sidaas maaha shaqaalo horse way ku adagtay si loo helo maadaama fiilkaas uu adag yahay marka dadkana badanaa iyagoo degree haystaa mise yaqaanaan shaqada maxay lahayd nursenimada ama way ka baxaan mise maxay ahayday meel kale aadaan mise horta hoosna uu dhacay waxba inay bartaanba maxay lahayd nursenimada marka maxay ahayd maadaama uu shaqada uu adag yahay ee dadkana saas u jecleen private-ka ayaa badanaa laga helaa shaqaale
kayna qon waxaan isku deynaa waxyaalo badan ka bedelna sida sa u jicisina inay ku shaqeystaan nursnimada sidee laakiin calo adeegas xaq u keymidina shaqaale akreysan bile akre u weydan shaqaalahaas ha ma taas waxa weydii waxa weey service kan wan ibna wa shaqaalahi meeshan ka dalbana shaqaale iyagu ba lacagtu bixinayo iyo wixii da profit keen wax kasta waxa weey iska day business concept weey marka waxay hayday iyagu waxay ku waxay ku qasbaysan yihiin inay shaqaalada shaqaalaha keenaan inaguna waxaan u heena shaqaal iyagu waa de khasab inay helaan shaqaal inaguna waan haysanaa sama shaqaalahan kireenayna waa shaqaalada soo duwan galiyay oo systemkeena ku jiro oo markasta ama maalinta diyaar ah mise waxa laga yaabaa inuu anaga full no shaqeeyo mise qof turturasho u tagi no yimaado meel hadda aan contract ku leenahay u tago adiga laftaadu kalkaalisaad ayaa tahay kalkaalisanimana waad ku shaqeynaysay muddo badan maxaa kugu kalifay inaad ganacsigan abuurto baahi noocee baad aragtay waxaan ka shaqeyn jiray caafimaadka ilaa 13 sanadood marka waxyaalo badan baa intaan shaqeyn jiray oo arki jiray oo u baahan isbeddel maxay ahayd sida loola dhaqmo shaqaalaha waxay ahayd mushaar xumida iyo waxay ahayd iyo xataa patient care inaysan helin maxay ahayd care fiican oo naxariis ku jirto si yaroo wax loogu dhaqmaa badanaa filmka laga hadlayo sidee bilaa naxariis ah qofka waa ka muuqda inuu shaqada dee lacag unuu sameynayo isagoo binaadam xanuunsanay caawinaya haddana kama muuqda caawimo dee sida dhab ah oo naxariisnimo ka muuqato marka waxyaalo badan baa kaga yaabi jiray intaan fiilkaas ka shaqeynayay mar walbana ana horta sina waa adkaa laakiin sina waxaan ka sugayay qof inuu wax sameeyo isbeddel keeno markaan arki waydiiyay isbeddel inuusan imaanaynin oo dee meel kastaan soo maro wixii isla waxa lahayd dhibaatooyinka baan la kulmayay markaasaa markuu koronada soo bilaabanayo islaha business sameey oo dee waxyaalaha la kulanta oo dhan aad ka bedeshid markaasaas baan u bilaabay marka waan xasuustaayo anigoon ogaa marka dilaabaysay 2 sano ka hor bay ahayd wuxuu ku beegnayd runtii 2 sano ka hor waqtigii koronaha oo koronaha adduunka ka dilaacay weliba shirkado badan oo weli oo jiray oo suuqa ku jiray oo sanado badan joogay baa kacay adiga sideed ku dhiirtay waqti noocaas oo kale inaad shirkad cusub aasaasto ilaahay markaas bay ahayd waqtigaas laakiin shaqadan sameyn jiray mar walba horta waxaan oran jiray wax la madaba wax gumaysi hooyo la yaab jirta marka weeraada shaqada waxa weyd iska de gumaysi marka anoon de arkayo ona waxaan ahayn de silic baa ku iskaal nooleen anagoo nurse isma marka corona noo suuxu nagu si noqon de silic de dabala markaasan maxay ahayd shaqadii oo awal ba xumeyd oo stress iyo pressure wax kasta dew kam muuqda oo walibana bila qiima dadka nama qiimeynin markaas dee wax qabadkeena wax dee aan awoodin banaga sugeyn oo dee macquul ahayn dhinaca patientska oo nagu qaylinaa dhinacna maxaa lahay booskeeni dee oranaysa dee shaqada sii kordhiya waxaa sameynaysiin marka sida inaan yani inaan ahayn oo kale binaadin marka waxay sidi bal maxaa lahay business furo businesskan de marka wuxuu iga ahaaday wax side ah iska dhaqsiis meel xasilin markaasaan wixii ku dhawaaqay inaan sameeyo businesskii siduu u yara socday corona horta markii hore markaan bilaabo bilahii ugu horeeyay saameyn negative igu sameystay because contract ma ahin marna contract horta mar waan helay contract laakiin dhaqso u dhammaaday markuu dhamaaday waxay ahayd business hadda leedahay waxaa socda kuu socod biilyaalaad bixinaysid markaan isniin ilaa jimic waxaan ka shaqeyn jiray clinic meleska de hospital clinic aan ka shaqeyn jiray oo 8-4 markii dambe alxamdulilah waxaan helay bishii 7 2020 ha waxaan helay contract oo gobol ah marka gobolka anaa tagi jiray marka tagi jiray waxa weeye waxay ahayd de ana screen jiray okay waxaan ahaa nurse oo kiroo tagto oo meesha marka dad ay ka maqan yihiin ana soo sameyn jiray shaqada marka waxay ahayd waxaan service-kan ki iibiyo madama anigu de shaqeynayo oo lacag u baahneen businesska gelin jiray
saasan ku waday waxaan shaqayn jiray Saturday iyo Sunday waxaan shaqayn jiray 7 saacadood 15 per day Monday to Friday waxaan shaqayn jiray 8 to 4 marka between that time waxaan shaqayn jiray marka weekdays ka shaqaynay waxaan shaqayn jiray marka lunch time ka leenahay iyo mr coffee break leenahay office ku jiray ama business call bas meen jiray mise waxa la xiriir jiray customers cusub mise recruitment bas meen jiray waxa isku dayna shaqala si sameey si maxaa lahayn diiwaan geliyo wax kasta business ka kusumaysa as meen jiray ku saabsan markii shaqadii tartiib si fiican bay u socotay markaan ka dayna hoos meel fiican maraysa aan ku noqonay saacilo dadal badan badan runtii samaysayo qof dadku laga yaabo inay markii hore moodayaan in ay iron fudud tahay in fikirku inta kugu dhasho dadna iska bilowdo laakiin the process bad maraysa shaqo dadka adigu haysteen shaqo labaad haddana aad weekend ka kala samayso sabti iyo xataa oo waliba u dhiganta saacadihii full time ka ah ee weekend caadiga ah waa dadaal runtii dheeri ah waxaad sheegtay in markii hore aad warkaysay in naxariistu ku yar tahay habkii hore loo shaqeynayay muxuu kaga duwan yahay ganacsigaagu ee ugu naxariis badan yahay kii hore badanaa waxaa bilaa naxariista keenaysa markuu shaqaalaha heli waayo waqti uu ku kalkaalimayo ku caawiyo patientka haddii shaqada ku badan tahay marka waxay ka jiran tahay qofku wax heenayo iminka madama aan ka caawino customerka shaqaalaha sida u buuxiya meelaha banaan marka taas waxa practical waxa soo baxayso in waqti loo helo in waqti ee eksan ka jarnayn marka taasna qofka afkaas qofka binaadamka ku ee binaadamka duud bilaxna naxariis yaa taasna taa mid kale laakiin badan aan waxaan arkay in bilaa naxariista keenays qofka ku de stress badan iyo pressure badan ku dhex jira marka in badan lama dhageysanaynin qofka shaqaalaha ah ee wixin baa xoog la saari shaqada iyo shaqada inay socoto ha inay shaqada socoto ha sidii dad mashiino kala dadkiin runtii meel de hoosad ka soo bilowday oo ibra muddo laba sano gudahood haddana waxaa de laban laabka uu ka badan yahay sideed laab uu ka badan yahay habka uu kordhay revenue-ga shirkadu oo laga soo bilaabo 5 million oo kale markay ahayd iyo imiko ay 4 million maraysa revenue-ga shirkadu shaqaalaha oo 3,000 ku dhow yaani dadaalkaas sidee ma siduu ku yimid in marka laga yimaado de qadarka Ilaahay dadaal noocyo ba geliseen laba sano gudahood in shirkadu halka ku gaadho waxaan ku keenay markaan business ka markuu sii balaarinayay hayde waxaan arkay fursad inaan noqon karno business weyn oo caalami ah la garanayo marka waxaan qaatay waygaas other way wuxuu ahaa mid yar oo filan ku koobno iska dee the family leeyihiin marka dabcan talaabooyin bad qaatay ma in oo ay kamid ahaayeen maxay business ka dad baan ku soo biiray walaalahay ah waxaan bixiyay 50% baan leebay waxaan walaalka IT engineer iyo mid kale oo ah walaalaha chemical engineer ayaan soo galay businesska marka iyo nin advisor ah iyo markaan sii wadayna fursado badan iyo vision kan u sii balaarinay waxa igala hami inaan noqdo inaan ka dhigo kooyda company weyn oo caana oo adduunka la yaqaan waxa sababto maxay kugu filan weyday Finland waa yadu doonaysaa inaad waxaan arkay day waxaan horta business cake markasta wuxuu ilaaha unique marka sidaa u sameeyay inkastoo maxay filkas wax la mid ah hore loo arkay way buuxaan laakiin anigu markaan sameeyay habkan u sameeyay hab aan ku qanacsanahay u sameeyay waxaan jeclahay ayaan ka dhigay sidaa u sii bablaarnay sameeyay wuxuu la noqday wax hore loo arkay oo ka qurux badan shirkadaha kale uu naadinku gaahayaa sax runtii waliba Finland wadamada iyo Sweden oo kale iyo in ganacsi la aasaaso sideedaba way adag tahay waliba way ka sii adag tahay marka magacaagu magac ajnabi yahay ama magac muslim yahay oo Faadumo lagu yiraahdo marka sideed ugu gudubtay caqabadaha noocaas ee institutionalka ah ee wadanka ka jira waa runtaas horta way jirtaa laakiin anigu Faadumo ahaan waxa challenge-ka aan jecelahay markaan challenge arko waxaan jecelahay inaan ka gudbo inaan wixii sameyn karo marka meeyhi qof leeniyad jabin karo hadda wixii aan garanayo
وان سكود ديا حدي الحال على باب اللي يسوي حرا ونوجع على باب كلنا نشيران مركا مدام قرنا إنا ندك كل وحبك كليد كليد وحن ربيدة إنا وحي عن تبعي إنا السماء إنا كقوليشتو مركا دي على الباب كسر سوق راعي ساس ما صبرن محد بدك هوا ذي ومحكوا ريحي ذي إنا محيه سبدا سمايا وحن اسمنا وح ده وحنا بيزنس دتك محيه دتك أوران كمبني دتك أوران واللي ب محيه شغالها محيه هذا أو ده ده دتك حقه ذي قيمه ذي وح قصد سيو مركا دائما قرينا ده وحنا اسمنا وح وناجي ها ده أنا لوب بهاي هاي وضدنا بحبك جيسنين ولا حلال يا هسي قصده ما كان وح ده إيه دي ذكرى مسا وح ده ريسن لجودي ده ما أعرف يعني إن عوامو كل دوينه ده نيد نيد وناجا يعني لسه بعد كهشي والد كوكلة صالحان عوامنو عيوة هو يكهشي هو ده والله مركي هراء وحيه هذا وحيه هاد دم يظهر تيجو يجو بشكر رئيس إنه بيسن سمية مركي هراء ما قرنا نكون شيء وحنا بفونديشن اسمه إنه تقصوا عي مساكين أنت أنا واحد بهيسة وده شغالة مركا سيقول تري عدوك هو بركر واحد ميل اسكسو صار ضد كده عايش ده مركا ثلاثة سنين قاطي مركا الحمد لله يا محي يا ولالك يا إمام علي ويسنا مركا يسعسي ليش قاضي هو ريسك عسلي هو مركا ورور يربع الله يحسري فعلنا ده يسعسي شو وقت حلو يا كورونا تايم وي يا ما شقوي ده ولالك ويرد ما فعلنا ده وح سمعيسا ويقول لي سداسك آمين مركا الله بس بقى الله بده هو ريد يأمنه ويجرب استعيا. إن لكن قفكو وكل دقائق هول أنت بدل ما حكوا حرنت هاي هفكر كيسا ما ماينسيت كحل هذا. سيدد أدوك مرك هراء تاو برنامج كرسي. الحمد لله أنا وبنا ذي محان وحنا هاي أبتميستيك بنا هاي هذي وقف سوق كل سنة وانا هاي هذا وحي شعل هاي عن هاي هذا عن أم سنة هنا وحن أم سنة هاي وحي إنا سويت شابي. هادان كوغول درايشتو وعادد ليس وان وحبا يوسو كردي دب وح دي فيلر كما بقى مثلا انا حنا امسنا وح قصتو ولا السمايا هادو سنه سيدي لربي نكون واي وحبا كوسو كر وح خساره ورنا امسنا مركا مخي هيد مانسيت كي سيبو دي اوتوسنا سي مفانته ان كاست دد بدن اي دي دد كولي با مركا كو فاهمين ميدات كسودي وحد اركيست وحا ربتيد وحي اوبينيون كودي اس ليهين ان inaa ka wada ina wixii arabtay inaa ka burburiyaa mise inaa ka hor istaagaan marka anaa alxamdulillaah sidaasna stubborn bana hay madayeystay hada wixii aaminsanahay marka iyo waxaanahay risk taker waxaan hadaan wixii riski qaad waan hadaan khasaaran diyaar banu hay marka waxyaalaha waxaad la oran kara waxaan haystay mindset oo maxay qofka de ganacsiga oo maxay hay de hormar geen karo qofka duu shaki leeyahay mise ka baqna khasaarada mise dadka opinionkooda u dhageysto banana qofkaas ma guuleysto marka si aad ugu adkaysato go'aankaaga laftiisa marka hore aad u xisaabisay waxa iman kara khaladaad ka iman kara yani calculation baad samaysay dhameystiran kadib baad ku dhaqaaqday mise waad ku dhaqaaqday wixii kaagay madana diyaar baad u ahay anu wax calculation aad ma basmeeyay business plan isoo bida business plan ma hayo waxa waxyaalo waxa jira iskoolka lagu baro wixii difficult walaal wax laga yaabo hadii wixii la ii sharxi lahaa aan business course gala wax laga yaabo inaan ka baqan lahaa isla waxaan it's not for me laakiin alxamdulillah waxaas ma basmeeyay wixii dareen bay wada oo waxaan soo sameey saas baa loo baahay isbitaal wax kastana waxaan soo bartay google waxa loo baahanyahay form club bixinaya marka saas oo aan laakiin waxaan ku fiicanahay aanan badanaa Soomaalida ku arkay Soomaalida qof un bay information soo weydiina hay hebelow waxa taas ma ismay sameyn kartaa oo da caawimo ana laakiin alxamdulillah wax kasta waxaan wici jiray national office ka waxa yalahaas form ka laga bixsado waxa de toos baan u sheegay waxaas barba okay kan form ka soo bixin soo bixin jiray qofna ma koona hebelo wax halkaan ay bixin sidee baa u sameeyay waxa marka hadii aan la xataa step scheme marin caadiga ahay iskoolada lagu dhigay business plan kale sameeyay waxyaabaha calculation kale duwana haddana successful uu noqday real wax la yaabo en yani sidee baad haddana aad ugu adkaysanaysay waxyaabaha soo dhacay waxa la moodayn inaad hubtay inaad guuleysanayso waxaan horta waan anuu waxaan hubay inaan unique ahay marka alxamdulillaah
maxay gool horta markaas Ilaahay ba keena ana waxaan isku diyaaray markaan round la hadlay shan sano inaan shilin ka helin waxba iska shaqay something marka wixii markuu Ilaahay ku wado waxa mufaad wal daacad u sameeyaysid waliba business ka hadad u sameeyaysid purpose oo heen lacag markaas successful gaaraysa ana purpose ka waxa dadka caawi subaan garan marka alxamdulillaah dadkiina Ilaahay wuu jecelsiyay amika samacad fiican ba kulaynahay markii hore hadda hoyba dadka faadmo yaqaana markay dadka yaarkeen maxay ahayd inaan qof daacadahay naxariis badan wixii de hoyba wuxuu yahay oran values kii sonan aniga muqta hadaan laakiin values iska qoqor lahaa aan kasoo bartay buugaagta oo laga noqon qof iimaan leh lahaa dadka way yaarka lahayn sama aha marka alxamdulillaah marka wallahi waxaan laakiin haan san sidan inuu san bumsiis u noqonayo ee successful man filin muxuuha wixii u dambeeyay lagu abaal mariyay expo magaalada waxa lagu abaal mariyay ee muxuuha de ganacsadada sanadka waxay arkeen sida ugu sida bumsiiska aan maxay meesha maanta gaaray aan u gaaray oo maxay ahayd shaqo waxaan ka shaqaleysay dad badan wana ku jiraan dad badan oo maxay ahayd badan aan shaqo la siin oo minority ugu badan iyo maxay ahayd maxay kala ahayd dadka ila 3000 oo qof in ku dhow ba shaqala ah oo samayn la yaabeen ha iyo waliba habka uu waday maxay had for example bishii sanadkii hore bishii 2019 ilaa 2020 club week almost like we got campaign masameenay oo maxay marketing oo de meel walba mool sida lagu soo dadajiyo maxay hoyba marka taasna waxaan u dhaqmanay si siday campaignyada waaweyn u dhaqmaan anaga de shalay sabilona marka moves wala yaabeen taas leeku waxay indhaha waxay soo jiidatay haddana dadka la raa big fish kide waad big fish problem ah aan marka de guldaramay in waxad moodaayo waxa ay marketing waqti fiican gelisay laba week oo kaliya laakiin hadana natiijadii aad doonaysay buu keenay tu ka badan ba yaa in dhanka kale marka la eego qofku marka uu hawl u wado guulka gaaray sidan oo kale inta badan dadku markaas bay arkaan markaas baa la oranayaa qofkaasi guul buu gaaray faadmo guul buu gaaray ma arkaan inta badan inta qofku silcayo dadaalka uu gelinayo hurda la'aanta ku dhacaysa xitaa dadka qaar waxay koranayaan waxaas waa nasiib ama nasiib qofkaasi ku helay hoyba ma nasiib ku keentay nasiib baa waxaan ku keenay didid alxamdulillaah laakiin da wuxuu ahaa hoyba waxay ahayd insaan u sameeyay shaqo uma arkayna waxaan wuxuu ahaa more like hobby habeen uma shaqaynay alxamdulillaah waxaan ku noqday haddaan isticmaalay obsession wixii markaad jeceshahay oo aad sameynaysid uma aragtid inuu shaqo yahay marka maxay ahayd iyo waliba anigu markaan wax ku dhawaaqo waxaan jeclahay inuu wax qurux badan quality fiican leh wax kasta ka muuqda waad xusataa berigaas minay hadda conference-kii marka alxamdulillaah sidan habkan u sameeyay waan qanacsanahay iyo de shaqo badan waan galiyay waqti badan horta waan galiyay oo lacag hadda lagu xatirin kareen marka maxay ahayd marka lama oran kara waa nasiib wixii ku xiran tahay qofka de maxay ahayd de qofka horta meel gaaray successful badana waa dad soo jabeen oo soo dhididen waxay habeenki shaqo soo jeedeen marka ereygaas waa khalad in loo isticmaalo marka sa qof iska seexday oo aan hawl badan qabanin baa dhoranayo waa nasiib khalad waxa jirta intii aad maraysay hawlaha soo dhan intii aad dadaalka ku jirtay intii aad hurda la'aantaad ku jirtay bilowgii shirkadda oo dhan wax laga yaabay inay jiraan talooyin aad jeclaan lahayd inaad ogaan lahayd marka hore oo imika aad ogtahay laakiin aad jeclaan lahayd in cid kuu sheegi lahayd bilowgii oo kale for example talooyin noocee ba ayaad jeclaan lahayd aad hore u ogaan lahayd horta waxaan jeclaan lahaa horena aan bilaabo dad 2 years ago aan bilaabay markii hore waxa qofka successful-ka mise meel gaaro waxaan u arkay de wax de anigu ugu dhici karaynin marka
waxaana badan oo de iskuulkan ee naga dhaciyan badan ayaan hadda dib u fahmay inuusan de inay jiraan de ways kale marka samaan kaliya sida iskuulka lagu baray waxaa jira wax short way oo hadda for example maxay ahayd waxa anuu waxaan hadda waxaan fahmay qofku wuxuu jecel yahay inuu ka fiican yahay waxa de inuu ka fiican yahay wuxuu soo bartay iyo habka iskuulka horta wuu fiican yahay of course in iskuulka soo dhigto laakiin maamul waxa jirta waxyaalo aad ku soo baranaysid nolosha aad haduna ku shaqaysan kartid oo maxay ahayd markaad waxyaala saas oo kale hadda ma sheegi kara laakiin waxaan ka wadaa saas oo kale waqti hore haddaas waxaan jeclaan inaan waqti hore bilaabo lahaa marka ma jirta baad leedahay waddo keliya wax loo marayo waxaa jira waddooyin kala duwan qof baa hadda akhrinaya mise dhegeysanayo wuxuu malaynaya waddadaan maray exactly ma maro waddadan anuu ilaahay qoray hadduu ruudkan soo maro soo sameeyo exactly waxaan sameeyey waxaan hubaa inuu ku guuleysanayn marka waxaa fiican horta wax kasta inuu aday ka yimaado waddadaada waxasida nolosha qof kasta hadda lama oranka ismaaciil qof tabtaada oo waxaad soo marta noloshada oo dee weygaaga u socdo soo maaha qof kasta noloshiis waa unique weye marka anigu sida anigu usoo baxay wax kasta waa wuxuu ilaahay ismeeyo de waa weygeyga waa buugeyga marka qof kasta buuguu leeyahay oran lahaa de waxaan oran lahaa de idinku isku kalsoonaada iska dadaala maxay sabar badan yeesha marka insha allah ilaahay tala saarta waa gaaraysiin waxaad jeceshihiin ku dadaala waynu noqdo waxaad jeceshahay haddii uu kaa noqdo qofkaasa sameeyey adiguna samee maya waxaa soomaalida horta taas way ku badan tahay qofkiiyood waxdaa arkaysaa qof kula tartamayo wixii shalay kusoo sameeyey soo bilaaba samaysay oo fiilkaas nin shalay soo xamaalan nin ka shaqeyn jiray maxay ahayd meelahan warehouse-ka oo haddana maanta wixii sameynayo oo kareynayo muxuu nurses ka yaqaan marka waxyaala waxaa fiican inaad adigu naftaada waxaad jeceshahay sameysaa lacagna haraadsanina waxaad adigu ku kalsoon tahay ka daaleyn oona ku noqda hobby inaad sameysaa ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa qorshahaaga hoyva muxuu yahay maxaad hegsanaysaa visionkaagu waa maxay visionka waxaa weeye horta hoyva inaan international ka dhigo maxayd oona listed company ka dhigo taasna waxaad ka dhigaysaa shirkad weyn dee oo hadhona dee shariyada la iibsan karo cid kasta iibsan karaa marka waad dhaafaysaa xuduudaha finland imika insha allah sanadka dambaan rajeynaya inaan dhaafno inaan scandinavia germanka ayaa isleenahay aada laakiin dee balanceka horta labada sano ilaa 2024 saas wey balankeena laakiin wixii ka dambeeya waxa laga yaaba inuu sii bilaabno xadkaagu halka ku joogaa mise xadba ma lihid xadkay wallaahi dee hoyb ahaan of course had muu leeyahay laakiin xad kalaa jira oo faadoma leedahay oo dawxad leh kaa weyaanka muhiimka kaa muhiimka waana mashiinka wada hoyba hoyba saas oran karaa okay dad badan waxaa jira isku dayaya inay ganacsiga sameeyaan amaba hawlo kaleba nolosha doonaya inay sameeyaan hadday noqoto dhanka fikirka ha fikirka qofka ama mindsetka hadday noqoto dadaalka iyo shaygan dadaalka uu gelinayo hadday tahay inuu jacaylka uu qabo tala nuuceeya baad siin lahayd qof noocaasoo kale oo imika bilaabaya reysanka aad u sameynaysid muxuu yahay maalcagba inaad raashin ka heshid mise wax isbedel ha ahaado xaafad badeginta xaafad waxaa ka maqan dukaan waxaas dadkan adeeg ba waahayn waa u sameynaysaa it means dadkaad u adeegaysaa smaaha marka horta waa burbaska sameynaysa inuu ahaado wax fiican oo macquula oo adig kale kuu koobanayn oo dadka ku xinaa ilan dadba businesska markasta qof baa wax kaa iibsanaysa maaha waa service marka taas waa muhiim weeye midda kale waxaa weeye maxay ahaydee ha ka daalin iska sabar waa caadi maxay ahaydee hadaad dibsatid mamaro of course way jirtaa inaad daashid mise wax kuu soo kordho aad maxaa yara dibsatid laakiin waxaad xusutaa waxaa weeye waa sida dee flowerka kale biyaad ku shubaysaa maalinta oo dhan tartiib uu soo baxayaa businesska uu soo kacayaa marka waa qofka inuu iska sabraa dee iska uuna ku dashanin waxaas businesska marka sabr yeelo faa'iido degdeg ah ka sugin waanay jirtaa dhibaato uu xalinayo bulsheed maxaa dhacaysa haddii dhaqaale keliya loo galo
waad ka daleysaa, waad ka daleysaa mise haduu ku socdo xataa quality ka muuqanaysaa, waxaad arkaysaa businesskii oo socdo waxba la ka bedelina qofkii dee salaha inuu lacagta shaqeeyo uuna gelinaynin uuna dadka dhageysanaynin. Waxyaalahan ku arkay halka waxaa fiican inaan ku celcelisid ana waxaa ku qancin ana xataa hadda anoo kale hadda dadku waxay arkaan inaan successful ahay, laakiin hadaa idin ilaaha meesha rabay muda dhowi baa heerka rabay wanogni xad malihin. Halkeed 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 qancaysaa markaad gaadho? Waxaan qancayaa markaan Afrika oo dhan wax u turo inshaallah. Faadumo, runtii aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho codkoobax oo aan ugu talagalin inaan ku dhiirigelino dadka dhalinyar iyo waayeel intaba. Intii ku dhageysanaysan waxaan jeclaysa waxaan rajaynayaa runtii inay ka faa'iidaystaan ereyadaada. Waad noqonaysaa dhowaan laakiin waadna soo noqon doontaa insha allah mar dambe. Waxaan rajaynaya markaa dambeed soo noqotana iyadoo intan ka sii weynaatay inaan kula sheekaysano haddii beedma shirkadaada Hoiva. Codkoo waxaad buu kugu mahadcelinaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Idinkuna waa mahadsan tihiin daawadayaal, dhegeystayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.